اسماعيل فتشاغي يوم فانو عباس وفي الكيبان يا هين فراش كي عود نوبل قرتي فارح جراد بان كاقف والقب حياسك فورا ربك كفوف وصلها وحفلي جراد واخر دنتي ما لا هاي انا تابت ما هين اسكقولون وما يدي محاضوبة بس وقاتي وليش محاكو قتلي قبيك غاركي هبرتش على ميداد قاري سمها ميداد وحيالي كرتما هل مليون هلات بد درير ستي او مقع او ادولي ببريك واشو بريا لك قادي سوسي مقع انت الملك عايز في الطي وحسوا قادسه جوري جاي جوري حقين وضلنا الوانا يستقانا هدد بلد دوتنا ديار بانا هدد هناك دوتنا ديار بانا ما انت وحوي وحكاد لي جراد حلي هاد لي او يدي هبر على صدح جرب جراد هيب الكب بجراد هيب اللقب جراد هيب الكب مسلحي دول بهنتي يسوا مرين لها او خارج على لقب مسلحي او كان على لقب مسلحي او كان او فتو يو وحشيه يو اي هرت فتو يا عيد يو حد شيغيسو waxaan ku weeydii salaam baa hore uga hadlay Ismaaciil Fotosheegi oo ma faano Cabaas oo filkeybaan ay ahayn faraashkii cawo dhoble gortii faarax garaad baan kaaga fool gabxayaysa faraha roobka ku fuufuusan lahaa futada taasan ka yiri maslaxa waxaan ka yiri war kharajta shalay buu ahaa maalin ciid baan xuddu ku tukaday wuuna joogay maalin ciid baan xuddu ku tukaday wuuna joogay haddaad iga maslaxaysu ninaga adag yahay aan ka baqayo ka cararayay xudun baan maalin ciid ku tukadaysna waa joogay waa tu ka cararayay muu yimaado ana maalin ciid ku tukaday xuduni waa kow talabaad waxaan ku leeyahay geel soomaali kala qaadato xoolo soomaali kala qaadato oo mag ah kii ugu badnaada qaatay xardagu ahaa shalay buu ahaa hal milyan oo halaad baad dareersatay oo mag ah oo aad weliba baryo ku hesho baryo laygaga qaaday soo si magta waxaan kaloo ku yiri ninka la yiraahdo Carab Dheere waa ku qabsaday dhammaanta dhulbaantee buu hoodle dhexdiisa buu ku toogtay inay yiri gabadhiisi uu yiri ninka gabadha dhammaanta weydiistay anigu Carab Dheera anigu wax weydiin doona xabad buu ku dhuftay Ismaaciil Muraa baanduulkaagii koowaada buu intuu yeedhay intuu kursi halka dhigtay koob shaahana qabsaday buu yiri gabay koobka shaahayaan cabayaro ku soo darmay kiinankiisu naalka ayaa gabadha weydiistay Ismaaciil Mire buu ahaa hadda kaasi gurnimada aan ku gaadhsiiyay taasaa ka mid ah waxaa ka mid ah geeli ugu badnaabaad iga qaadatay aniga waxaa ka mid ah qaarad shaashale ka maslaxay oo xudun baan ku tukaray maalin ciid shaale bay ahayd umadiiba waa joogtay dhegti maqasha waagtay soomaaliya wuxuu qaaraji maalinta wuxuu tari waayay haddaad iga maslaxaysay waxaan ku leeyahay gadaadku waa khaldantay meelaha ayna taabato ma ahayn iska qurun ma maydhay maxaaduba soo qaaday oo leesh maxaa kugu qatalay gabayga qaarkii habar jeclo midaad gaadhayso maaha midaad wax yeeli karto maaha habar jeclo harti lama sina oo dhulbahante lama sina oo kamo kasi lama siisina waxaanu nahay nin shakhsiyaad garaadka reerkiisa baanu la simannahay ilaah baa nabadiyay dad kale fog manihin reer shakhsi xaq ilaah baa nabadiyay dad kale fog manihin anigu toban baan ka socdaa shakhsi xaq ka lix iyo tobanka ka socdaa ugu badan adna boqol iyo konton baa daarood ka socotaa dhulkan kuugu yimi markaasaad leedahay wuxuu la siman yahay ugaadhyahan iyo hebel kale iyo harti iyo kankan midna lama siiniya waxaan la siinahay garaadka magacaaga iyo magaca aabaha marka lasoo qaado magacaaga la siinahay waa haddaad bela dooniso oo bela horkacayso oo reer doon tahay diyaar baanahay waana wadanaalla guriga iyo guriga xigeen wadanaalla maxaad iigu soo diil weyday igu iman weyday intaad meelaga cayso futoy wax soo qaadayso guriga iyo guriga xigeen wadanaal waana isnaqaana haddaad bela doontona diyaar baanahay haddaad wanaag doontona diyaar baanahay